dadka dalkaaga heshiiska u galaya ay yihiin dad kow baahida dalkooda og, labo danaynaya danta iyo dadkooda, oo aan danaynin danta madaxweynaha ama xukuumadda markaa joogta ama gobol gaara ama qabiil gaari, dadka soomaaliyeed dantooda danaynaya. Qofka marka u gelaya heshiiska Soomaaliya waa inuu aqoon farsamo oo heshiisyadu siday loo sameeyo yaqaanaa, danta dalkiisa yaqaanaa, dadkiisoo dhanna dantooda uu ka shaqaynaya. Labo, waa inuu garan karaa dalka kaleetana waxa uu rabo isaguna. Marka Kenya, haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa laga yaabaa Kenya waxay Soomaaliya ka rabto, Soomaaliyana waxay ka rabto Kenya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dalka heshiiska la gelaysid ama kambeniga heshiiska la gelaysid inuu isagu furayaashii oo dhan haysto, inuu isagu lacagtii hayo, inuu isagu awooddii hayo, adugaad waxba haynin. Markaasoo kale, marka waxaa laga yaabaa dee compromise-ka inta badan adiga laguu yeerinaya ceebna maaha, maxaa yeele adiga baahi qaba, waa ina ugu almuhiim waa in faa'iido kaaga soo baxaysa, faa'iido ka badan waxa marka aad haysatid. Haddii aadan shiiskaa gasheen, xaaladda aad ku sugnaan lahayd heshiiskaasi gelidiisu waa inay kaaga fiican tahay. Marka waa laga yaabaa in lagaa faa'iidaysto. Marka heshiisyadu waxay leeyihiin mid labada jiho, labada qolo oo heshiiska isla galaysaa ay is-awood la-eg yihiin, oo qolo waliba ay faa'iido hesho faa'iidooyin isla-eg oo mutual, maaragtay maxaa la yidhahdaa, ah equally, maaragtay maxaa la yidhahdaa, beneficial, labada qolaba danta si isla-eg uga faa'iidaysanayaan qolo walba meeshay xoog ku leedahay. Kow, waxaa dhici kara in qolada kale ay kaa xoog badan tahay ama kaa awood badan tahay, dabeedna iyadoo ay kaa faa'iidaysato heshiisku markaa uu noqdo 60-40, 70-30, 70-30, 64, hadba ilaa 28 xataa hadduu noqdo. Marka 20-ka waxaa laga yaabaa marka hore inaadan haysan, waad heshid haddii xataa 80% iyagu faa'iidaan, 20 adigu aad faa'iidi. Waxaa kaloo suuragala inaa adigu aad sadbudsatid oo aad adigu leedahay xooganba. Saddexdaas possibility baa jirta, inaad si isla-eg uga faa'iidaan, in adigu aad faa'iidada badan heshid, in qolada kaleeto faa'iidada badan hesho, iyadoo hadba maaragtay maxaa la yidhahdaa xaaladaha jira ay sababayso. Marka Soomaaliya hadda xaaladda siduu ahaa iyo intii muddahay, intii burburka kabax iyo ka horba, waxa weeyaan dal waxaynu nahay soo koraya. Xataa markii dowladnimadu inoo dhammaystirayd, aan maaragtay maxaa la yidhahdaa awood badan oo dhaqaale lahayn marka la fiiriyo dee miisaanka adduunka. Sidaa daraaddeed, heshiis kasta oo waxaynoo soo kordhinaya waynu u baahan nahay. Dalka Kenya waa dariskeenna, waa naga horeeyaan, dadkoodu aqoon badan bay leeyihiin, adduunka waa laga qadariyaa, kambaniyada adduunka in badan oo kamidi baa jooga. Laba hay-adood oo UN-ta ah, waa dalka kaliya Afrikaanka ah oo UN-ta laba xafiis, laba headquarter hay-adaha UN-ta ay u tahay maxaa liyada Kenya ka tahay, meesha Kenya adduunka joogto. Waa dal dariskeena ah, waa dad goboladiisa mid kamid ay dad badan oo Soomaaliyeed ay joogaan, oo Soomaali Kenyans baa jira oo dalkan hadda awood ku leh. Dad badan oo kaloo Soomaaliyeed ayaa hadda maaragtay ganacsi badan ku leh. Marka in innaga iyo Kenya aan iskaashi xoogan yeelano oo ay dadka Soomaaliyeed aysan mathalan fiisa u baahan inay Kenya ku yimaadaan, oo ardadu imaan karaan, oo qofkii jiran imaan karo, isbitaal imaan karo, oo qofkii raba inuu soo gaaro imaan karo, Soomaalida haddana ugu jirta. Kenya uma baahna inay Soomaaliya yacni aada u yimaadaan, laakiin inagu waa u baahannahay sida muuqata. In waxbarashada waa nooga horeeya, marka inay jaamacado iyo fursado tababaro iyo jaamacado iyo inayna siiyaan waa u baahannahay, oo waxay ka mid tahay Kenya waxay tahay knowledge society hadda,
waxay dhoofiyaan adduunka u dhoofiyaan aqoon. Afrika meelo badan oo kamid a macalimiintooda iyo brofesoradooda. By the way, luqada kiswaxiligu adduunka oo dhan hadda jaamacadaha adduunka oo dhan west oo dhan iyo waa laga dhigaa. Marka qof cunuga soomaaliga ah oo kenya ka barta matala ingiriiska, carabiga, wasiir telefoon baa kusoo garaan umalaynaya. Codka furo mic. Ha, may iga xirmay, ma aqaan wuxuu iga xirmay, maqlaysaan. Meeshaan joogay ma aqaan. Ha, si fiican. Joogay. Waxaan maraysay waxbarashadoo kaleeto sida looga faa'iidi karo, viisayaasha sida looga faa'iidi karo, in aan viisa looga baahnayn qofka Soomaaliga uusan u baahnayn Kenya inuu yimaado. Xagga amniga, maadaama shabaab inaga iyo iyagaba ay culays ku hayaan in layska kaashado qofka Soomaaliga ah aan ciriiri la gelinin, inkastoo Kenyaanku aad noogu dulqaad badan yihiin oo aysan noo qabanin dhibta shabaab ka geysatay mathalan Westgate iyo jaamacaddii Garissa iyo meelo badan kaleeto, aysan maaragtay say iyagu noogu dulqaateen ama anagu dulqaadanay. Waxaasoo dhan waxay dani ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Marka in aynu heshiis la gallo Kenya iyo adduunka kaleetaba, Kenyana ugu sii mudan tahay, Soomaalida dani ugu jirtaa. Waxay ku xiran tahay marka heshiiskaas sida dadka inoo gelayaa u galaadheyro ugu faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay ambaasador. Waxaan rabaa inaan u gudbo dadweynaha dadka kasoo qaybgalay barnaamijka oo martida ku ah, martida maamacale kasoo qaybgalayaasha. Barnaamijkeena mar kale idinku celiyo waa ambaasador Cawad iyo heshiisyada dowladda Soomaaliya la gelayso dowladda Kenya. Ehel buu u yahay faahfaahin baan marka arintaas uu naga siinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa Sacdiyo. Sacdiyo, kusoo dhawow madasha, barnaamijkana waa kusoo dhawow. Su'aal, fikrad inta. Jibriil, aad u mahadsan tahay. Waana kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan. Waana salaamayaa ambaasadorka, wasiirka, qiimaha badan oo aad caawa halkan noogu keentay. Actually, Space waxaan dhegeysanayay hadda dhowr saacadood socday oo especially arrintan looga hadlayay. Dadku aad bay meelo kala duwan u aadayeen maadaama aan xog laga haynin. Qaar baa inta badan waxay lahaayeen heshiiskii qaadka Ethiopia iyo maxay ahayd Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey uu Prime Minister-ku u aaday. Dad kalena waxay lahaayeen arrintaas waxba kama jiraan. Isla annagoo weli meeshii Space-ka ku jirna, na warqad kaloo soo dhacday oo hordhac ah oo wasiirka arrimaha dibadda uu soo saaray Fiqi baa soo dhacday oo heshiis ganacsi maxay ahayd ganacsi development iyo something like that, inkastoo aanan weli akhrin laakiin meesha laga akhriyaan dhegeysanayay. However, I know inuusan ambasadorka qayb ka ahayn heshiiska, laakiin diblomaasi kasoo shaqeeyay weli wasaaradda arrimaha dibadda wax badanna u xeel dheer arrintan waaye ay aqoonyahan Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan rabay inaan weydiiyo heshiiskan in-depth ma waxbaa kala socotaa, yani qaybaha uu ka kooban yahay detail ma naga siin kartaa mase si guud baad noogu falanqayn kartaa? Tan kaleeto oo su-aasha aan rabi inaan ku weydiiyo waxa waaye, maadaama wasiirka arrimaha dibaddana soo noqotay, dalkeenana inta badan chain of command problem uu ka jiro oo aan loo madax bannaynin dadka shaqadooda iska leh, inta badan caqabad ay ka imaato mas-uuliyiinta sare ee dalka, markii laga hadlayo in qof walba shaqadiisa uu ku ixtiraaman yahay mandatekiisa iyo responsibilitiesa shaqa uu haysto, maxaa ka qaldan Soomaaliya? Heshiisyo fara badan baa la galaa, inta badanna institutionska ay la falgali lahayd kama dhex aragno. Laakiin waxaan ka dhex aragnaa ama madaxweyne maamul goboleed oo la kulmaya hay-ad hoose oo NGO ah sida hadda Dani oo kaleeta maalmahan ka socotay Garoowe, ama waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shir uu ku filnaa agaasime ama wasiir usii dhoofaya oo meel kale sii aaday looga meermi karay asiga. Marka maxaa waaye regulationka dowlad ahaan u yaala? Soomaaliya ma leedahay kala soocnaan howlahaas ah iyo in la kala leeyahay? Masalan, ninka markaa talada jooda siduu raba yeela wasiir ambasador soo dhawow afar qaybood oo lagu heshiinayo laga heshiinayo ama heshiisyo laga gaarayo oo ay kamid tahay amniga, ay kamid tahay waxbarashada, ay kamid tahay difaaca sidaan meelaha qaarkood ku arkay, ay kamid tahay ganacsiga. Marka waa dii maaragtay broad headings ama qaybaha heshiisku saabsanaan doono ayaa la leeyahay.
لكن ده ور رسمي كما هيو حكومة ده كم ترسني مالي حكومة ده ورقة خصوص سارتين ما أركين تفاصيل يا فا أنت هشيسي ده نقولي ما ينأركين حتى إن هشيسي ده يقولي لقالي إن preparation كي سعودو إن لكلا سايحان دونو مارت مناسبات رسمية الله سمعين دونه أنا موجي مركا أنت سوا أنت أنكو جاي إشي سيدان أدرز وزاره ليرو وي من نيروبي كينيا لكن وحكت المامي يا ماركوري مبادئ جود كبعدنا وحي إنه هذا الرتان إنه كهل دونا إشي سيدان وكلتو هرا الصومالية كهي ودحمري يا الصومالية دلك لو ودحمري هي سيدي كدن بيين وحوالا نوحي مركا قودحان دلالكو دل وحا لغو قرطا محالي أهدا وناقيسا هرومركيسا إيو حاجة سنانتا سياسة ديسا رمها دبادة وحالو قرطا إنتا أو دالكو حرير للي هي حرير صاحب نمو وللي هي دلالكا قلاتو دوني دا وحا دبلوماسية دا ما حريركا عالمي قاهي وحو كشقيا وجدد سوين وحوية إنات كسبتد صاحب بضم عدوغا اما داتكا على ودي انك ادحى سام خلافك انك ادحى الدنيا دنا اي يرتحي هدي بيجرتو مركا و اوبسيت فكر كاسي وفكر كسو كدوان وكسو هرشيدا دي كرتا فكر كا دقنكا ريل باديها oo casabeedda ku dhisan waana sababta Soomaalidu qofkii aniga kale tahay diblomaasiyad iyo ka shaqeeya iyo dawlad wanaag ee u yaqaaniin qof miskiin ah qof doqor ah qof maaragtay maxaa la yiraahdaa jilicsan qof dabacsan qof maaragtay adduunka waxaa la isku qiimeeyaa xiriirka caalamiga ah dabacsanaanta fahamka dulqaadka ayaa la isku qiimeeyaa dagaalka iyo kakanaanta iyo jacaylka wax dilka iyo waxaas iyo markii colaad dagaal dhacdo baa la isku qiimeeyaa laakiin markaa dowlad ka shaqeynaysid ama maamulwaa ka shaqeynaysid ama ha noqoto tan dalkaaga iyo dadkaaga aad uga shaqeynaysid ama ha noqoto kan dunida xiriirka aad kula sameynaysid waxaa بريميوم صار وحال قيمية دبع سنانتا صبرك وتشجع دلقاتك أي مارتي كوشو كجرتا مركا سياسة داري مهد بدو وحي كشا قيسا كسب الشدة هي سمين تحرير بدن إيضا وجددا سياسة داري مهد بدو يتحي إلي دلكاس ay u adeegayso dadkiisa inay manafacaad helaan horumar helaan marka markaad dalal badan heshiisyo la sameysid oo dalalku ay xiriir fiican la sameeyaan oo xiriir dhaqaale xiriir waxbarasho xiriir ganacsi maxaa la yiraahdaa ganacsi xiriir dad isdhaafsi xiriir maxaa la yiraahdaa isu furaansho iyo fiisayaal aan la kala qaadanayn markii waxaas oo dhan la helo dadka dalka ayaa ka faa'iideysta that's why had the europe iyo canada iyo mareykanka iyo wadamada japan iyo south korea iyo singapore iyo aan meelo badan oo dunida ka mid ah dadkoodu aysan visa u baahnayn aysan dhibtoonayn hadday rabaan inay waxbarasho dal kale u aadaan dalalka qaribiga ah ay u dhigirtahay halka dalal badan oo afrikaana iyo caraba ay madaxdu xataa aysan فيزيال سيلفير أهلين
maxaa yeelay xiriirka ay adduunka la leeyihiin iyo qadarinta loo hayo ayaa hooseysa. Waxaa la yidhaahdaa diblomaasiyadda wax af soomaaliga lagu dhigi karo lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxaa la yidhaahdaa you stand you sit where you stand, adduunka meesha aad ka joogti daraj ahaan ayaad fadhigeeda leedahay ama maaragtay maxaa la yidhaahdaa. Marka sidaa daraaddeed heshiis kasta oo dalal lala sameynayo oo dalal waa wax fiican, waa wax muujinaya dalkaasi inuu qaan gaaray, inuu dunida saaxiib leeyahay. Adduunka oo dhanna heshiisyadaasa ka dhexay. Facti ma jiro dal aan maalin kasta la kulmaynin dalal dunida ka mid ah ama kambaniyaha noqdeen ama bilateral heshiisyada dalal ka dhexeeya ha noqdeene oo aan laga sameynayn maxaaliyaada heshiisya laga sameynayn. Hadda Soomaaliya hadday nabad ahaan lahayd oo aan shabaab iyo balaayo jireen oo iyadu ishaysateen oo maxaaliyaada dayac uusan jireen oo dowladnimadu xoog ahaan lahayd oo dadku aysan isqaqabsadeen maamuladu, waxa weeye waxaa laga iska daa heshiiska dalalka lala gelaye kambaniyada adduunka waaweyn oo dhan ama kuwa Mareykan ha noqdeen ama kuwa Jarmal ha noqdeen ama kuwa Faransiis ha noqdeen ama kuwa Jabaan ha noqdeen ama kuwa Koreyaan ha noqdeen ayaa dalkeenna imaan lahaa, dadkeennu barwaaqo ku jiri lahaa. Dadka halkan ku jira in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay wakiilo u ahaan lahaayeen maaragtay maxaa la yidhaahdaa kambaniyo waaweyn sida Mercedes iyo Google iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa and so on, oo iyagoo boosaase jooga ama doorame jooga ama jooga maxaa la yidhaahdaa Baydhabo ama Baraawe jooga ayay maaragtay ama Muqdisho jooga ayay waxaasoo dhan ay dalkooda iyo barwaaqo ku joogi lahaayeen. Marka inagu laakiin fursadahaasi waa ina ku yaryihiin xaaladan ku jira daraadeed. Sidaa daraaddeed ararta waxaan u sameynayaa inaynu u aragno haddaan Soomaali nahay heshiis aan dal la galo inuu yahay yacni mabda'a guud waxa weeye inuu yahay faa'iido, inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed faa'iido u yahay. Sidaa daraaddeed waa inaan soo dhaweynaa.